kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegayno waxaa qayb ka ah ciidamada Ukraine oo 4 jiha ka weeraray fariisimo ay leeyihiin ciidamada Ruushka. 4 saldhigga ugu waaweynaa ee Ruushka ay lahaayeen mid ka mid ah oo la burburiyay, Meltabol oo gantaalo lagu weeraray ciidamada Ukraine oo mar kale awooddooda dib u soo celiyay. Warbixinadaas iyo falaaqeyn ayaanu ku sameyn doonaa saaxiibayaal. ciidamada qalabka sida Ukraine ayaa burburiyay mid ka mid ah 4 saldhigga ciidamada cadowga ay ku leeyihiin magaalada sida Kumilgaarka ee loo haystay Meltabol ee gobolka Subersesia. Duqa magaalada Meltabol, Evara Fardov, ayaa sidaas u sheegay boostada Telegramka sida ay qayb ka ahayeen warbaahinta. Caawa ciidamada qalabka sida Ukraine waxay burburiyeen mid ka mid ah 4 saldhig oo military oo ay Ruushku lahaayeen. Waxay qaadeen in ka badan 30 weerar oo si gaar ah saldhigyada military Ruushka ay u bartilmaameedsadeen, ayuu qoray. Fadrov ayaa sidoo kale intaa ku daray in qulqulka ballaaran ee dadka deegaanka ee Meltabol loo adeegsado daadgureynta ee la filayay in guryahooda laga bixiyo. Hawsheennu waa in aanu gacan ka geysanaa qaabilaadda dadka doonaya in ay u guuraan Subersesia, ayuu raaciyey. Julaayo dhammaadkeeda ilaa bilowgeeda ma ahan mid aanu aamusi doonno. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay ciidamadeenna iska caabinta Ukraine ku sameeyey ee dhulka waa dhulkeenna ka difaacay cadowga. Tareen gaashaaman oo ay ku jiraan rasaasta ciidamada Ruushka ayaa ka leexda waddada kadib weerar lagu qaaday. Waqti xaadirkan gumaysigu waxay isku dayayaan inay sameeyaan daandaansi ah in ay duqeyn ka dhacdo goobo nabdoon oo ay ka fuliyaan dadka rayidka ah ay saameyn ku yeesho oo ay ka cararaan guryahooda iyo kaabayaasha magaalada oo ay burburiyaan. Tani ma dhicin. Ciidamada qalabka sida Ukraine waxay sameeyeen wax walba si ay u soo celiyaan nolosha caadiga ah dowladnimada Ukraine ilaa magaalada Meltabol ay la wareegaan. Waxa keliya ay qaban karaan waa in ay ka raacaan ama ay ka cararaan magaaladeena, ayuu raaciyey. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Meltabol. Magaaladu waxay ku jirtaa gacanta Ruushka ilaa dhammaadkii bishii Febraayo, laakiin Ukraine ayaa qorsheyneysa in magaalada dib ay u soo celiso. Sidoo kale ciidamada Ukraine ayaa dhowr jiha ka weeraray fariisimo ay lahaayeen ciidamada Ruushka. Difaacayaasha Ukraine ayaa si guula u difaacday weerar Ruushka uu ku soo qaaday magaalada Morodanika. Cadowga ayaa weerar cirka ku qaaday magaalo u dhow degmooyinka sida Mosbanov iyo sidoo kale Hargov. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayay inay weerar ka geystaan meel u dhow magaalada Misanivka ee dhanka Solvanesk, balse kuma aysan guuleysan. Hadalka la xiriira waxaanu sameynay shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida Ukraine. Barta Facebook-ga ayaa lagu daabacay warkan, iyadoo wariyayaashu ay baahiyeen in ay ciidamada Ukraine iska caabiyeen kadibna weerar dhowr jiha ay qaadeen jihooyinka Volyn iyo sidoo kale Bolazia. Ma jiraan wax calaamada ah oo abuuraya koox weerar cadow ah, sida laga soo xigto xogta la hayo. Wareegtada cutubyada ciidamada qalabka sida ee Belarus ayaa ka bilaabmay gobolka Brest. Nidaamka difaaca hawada waa lagu wanaajiyey ama lagu hayaa cutubyo ka tirsan degmada militariga ee bari, kadib gantaalo ay soo tuureen Belarus. Dhanka Zaporizhzhia, ciidamada Ruushka waxay sii wadaan ilaalinta xuduudaha Ukraine iyo Ruushka qaab la xiriira xoojintooda. Cadowgu waxay rasaas ku fureen ciidamada difaaca Ukraine iyo kaabayaasha madaniga ah meel u dhow gobolka Zami ee Bajaveng iyo sidoo kale magaalada Fofgavka oo ka yimid dhulka Ruushka. Dhanka qaar ka ciidamada Ruushka ayaa difaacay xuduudda hore ee markii loo eego iyada oo dagaalo culus looga soo horjeeday ay socdaan. Madaafiic ayaa lagu garaacay deegaano dhowr ah iyo degmooyin badan. Waxaa la soo warinayaa in magaalooyinkan oo dhan ay saameyn ku yeesheen duqeymaha ciidamada Ukraine iyo sidoo kale kuwa Ruushka isweydaarsanayaan. Difaacayaasha Ukraineka ayaa waxay guul uga hortageen weerar cadowga ay ku soo qaadeen meel u dhow magaalada Borodanka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa weerar cirka ku qaaday meel u dhow magaalada Mosbanov iyo sidoo kale Harkov. Dhanka Sofalsenikiya waxaa la leeyahay ciidamada Ruushka ayaa difaacaya waxayna adeegsadeen taangiyo waaweyn, hoobiyaal iyo madaafiic iyo gantaalo ay ku fureen dad rayida iyo sidoo kale meelo u dhow deegaano diriska la ah magaaladan. Waxaana la soo warinayaa in ay sameeyeen marar badan isku dayo ah howlgal weerar oo ay ka fuliyaan meel u dhow magaaladan, balse difaacayaasha Ukraine ayaa iska caabiyey weerar waxayna waa ku qasbanaadeen in ay dib u gurtaan ciidamada Ruushka. Waxaana isticmaaleen hababka dagaalka elektroniga loo yaqaano. Dhanka Donetsk, marka aynu eegno ciidamada gumaystayaasha Ruushka waxa ay diiradda saareen bay leeyihiin Ukraine dadaalada ay ku doonayaan in ay meel u dhow Luhansk ay la wareegaan oo howlgal ka fuliyaan. Inkasta ugu dambeyn ay la wareegeen
dhanka Bakhmut markii la yiraahdo ciidamada Ruushka ayaa rasaas ku furay meel u dhow magaalo kale oo ku taala halkan, waxana weerar cirka ay ku qaadeen magaalada Pokrovsk la yiraahdo oo ay ku duuleen ciidamada iyagoo isku dayay in howlgalo weerar ay fuliyaan. Jihooyin badan iyo magaalooyin istaraatiiji ah ayuu Ruushku weeraray, waxana rasaas ay ku fureen gooba Ukraine ay dadku deganaayeen, waxana la soo warinayaa in xaaladda ay faraha ka baxday. Jihada Koonfurta Baag, ciidamada Ruushka waxay diirada saareen dadaalada loogu hortagay ciidamada Ukraine ay u sii socdaan jihooyinka weerarka. Cadowgu waxa uu si joogto ah u furayay rasaasta qoryaha daran dooriga u dhaca iyo madaaficda. Duulaanka Ruushka ayaa weerar cirka u isku bedelay kadib markii ay weerareen magaalo istaraatiiji ah oo ay dad shacab degnaayeen. Dhanka Maykalof gumaystuhu oo ay Ruushka kala jeedaan ayaa si nidaamsan u garaacay gantaallo waaweyn, iyadoo dadku ay magaaladu isaga carareen. Dhinaca waqooyi galbeed ee badda madow, kooxda ciidamada badda ee Ruushka waxay sii wadaan inay xanibaan wadooyinka badda ee Ukraine oo ay saameeyaan sahayda iyo sahanka la sameynayo. Laba markab oo kuwa gantaalaha oo sida gantaalaha badda ee loo yaqaano Kleber oo ay ku saleysnaayeen badda ayaa diyaar u ah in ay ka soo weeraraan badda madow. Dhanka kale, duulimaadyada Ukraine ayaa ka shaqeeyay dhammaan jihooyinka dhanka hore ee gobolka Maykalof, gobolka Sobirsishiya iyo sidoo kale gobolka Kharkiv, gobolka Donetsk iyo Luhansk. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa soo gabagabeeyay ilaa 15 howlgal oo duulimaad oo kooxeed ah, iyagoo burburiyay ilaa 20 unug oo qalab militari oo Ruushku leeyahay iyo 2 bakhaar oo rasaas ah. Ciidamada Ukraine ayaa sii waday in ay guul ama si guul u dhameystiraan howlgallada gantaalada iyo madaaficda. Khasaaraha guud ee cadowga weli lama cusboonaysiin. Guulahan ay sheeganayaan ciidamada Ukraine marka laga soo tago, ma jirto guul rasmi ah oo ay xaqiijiyeen ciidamada Ruushka, waxaana indhaha ay ka daboosheen wax walba oo dhacay iyo sida ay wax u jiraan. Xaaladda ayaa isbedeshay durbaba, dagaaladu waa ay sii laba jibaarmeen, waxaana la soo warinayaa in xaaladdu ay faraha ka bixi karto haddii aan wax laga qaban, maadaama ay jiraan culaysyo siyaasadeed iyo dagaalo culus qarsoon gudaheed. Inkastoo boqolaal qof la sheegay in la afduubtay lana dilay, dadka u ololeeyay Ukraine inta badan aagga ayaa lagu wargeliyay in la soo gudbay qoraallo cunto iyo ballanqaadyo canshuur dhimis ah kadib howlgal sare oo ay fuliyeen ciidamada Ruushka. Xitaa kuwa dhaliila siyaasadoodu waxay qirtaan in dadaalkoodu yahay mid lagu qanciyo shacabka si ay u taageeraan. Arbacadii la soo dhaafay, saraakiisha uu kriminaalku magacaabay Kherson ayaa sheegay inay diyaarinayaan afti si ay ugu biiraan Ruushka. Dhanka kale, istaraatiijiyad saddexaad ayaa loo adeegsanayaa meelaha aysan Ruushku isku dayin inay abuuraan dad daacad u ah oo ay ka tirsan argagixisada iyo dembiyada ballaaran ee rayidka, ayuu yiri Kash. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay diyaar u yihiin mar walba in ay 1,000 qof oo lagu dilay magaalooyinka iyo tuulooyinka waqooyi galbeed iyo sidoo kale waqooyi bari ee Kiev intii u dhexaysay dabayaaqadii Febraayo ilaa horaantii Abriil, kadib markii Moscow ay ka baxday aaggaasi kadib markii ay ogaatay in aysan halis u ahayn dagaalo wadooyinka ah si ay u qabsadaan caasimadda. Dad badan oo rayida ayaa la sheegay in la jir dilay, la kufsaday, lana toogtay, loogana dhacay qaarkood rasaas qaybaha sare iyo qaybaha dambe ee jirkooda. Qaarkood waxaa loo dilay madadaalo keliya, ayuu yiri mid ka mid a dadkii ka badbaaday oo la garaacay oo lagu shubay shidaal nafto ah kadibna dab la qabadsiiyey. Inkastoo uu ka badbaaday dabayaaqadii bishii Maad, waxay yiraahdeen aanu dab qabadsiino oo aanu dib u celinno dadkiisa. Factor oo degan Bouja, halkaasi dilalka ugu badan ayaa ka dhacay, ayuu u sheegay Al Jazeera. Xaaladda ayaa ku adkaatay ugu dambeynse waxa uu helay waddo uu kaga baxsado. Gudaan saaxiibyaal, halkaas aynu ku soo gabagabeynaa barnaamijkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono. Nabadgelyo.